waxay ku sifeeyeen <laughs> xanuun la <laughs> yidhaahdo n himeracic septisemiya ama soomaalidu waxay u taqaanaa guux dabeetana xanuunkaasi dhinac kudku ka shabahaa dhinac kale u waxyaalo kaleu ka shabahaa way isgalgalaan anadu xanuunnadu xanuunka magiciisa waa in la ogaadaa waana in markaa dee hadduu xataa ka sii weynaado dowladda waa loo qaysan karaa caalamka oo kale waayo cid walba uu gaarhi doonaa xanuunada qaarkood hadday sii faaan dee wasaaradiina waatan inoo joogto wax waro anuka maqala yo dhakhtaradenni ma jirto ilaa xad cudurada waxay gaaaanba qaarkood in xoolaaku dhaco odhan la dilaba oo uwadd iyo xolklagudbalda dii sidao lmid faafay oo dadkuna qaadayugudba jir waaba lalaayaabo xoolaha qaarkoodmarkaaso meelbaa lagu oa waxaanudiraya iyaguna inay ka diyaargaroobaan xoolaha buka iyo xoolaha caafimaadka qabana ay kala saaraan neefka ka bukooda ay ku arkaana marka u horeysaba ay gooni uga saaraan xoolaha kale oo aanu ku dhex jirin xogayaa xanaanada xoolaha xisbiga wadane doctor axmed shugru ayaa wala xoogeen ka muujiya xanuun dilaaa oo xoolaha geela ku dhacaya inuu usoo gudbi karo deegaanada somalilan ee ku teedsan xuduudaha ee xoolodhaqatada ah xogay axmed shukre ayaa sheegay in xanuunkan aan weli haybtiisa la shaacin balse xoolo badan ay u dhinteen isago oona tilmaamay in xanuunkan uu kasoo bilaabmay magaalada beledweyn ee xarunta gobolka hiiraan uuna soo gudbay deegaanada mudug puntland iyo dowla deegaanka soomaalida oo dhammaantood uu ka laayay xoolihii sidoo kalena waxa uu xusay in xanuunkani uu lagama maarmaan yahay in baaris lagu sameeyo si looga hortago dhibaato hor leh oo uu gaadhsiin karo xoola dhaqatada waxaan intaaan war ka hayo ilaa wiiganba uu jiray oo waynu la soconnay waxaana xanuunkaasi u ka soo bilowda wakhtiyadaa kalajaadahoo wakhti weliba xanuun buu leeyahay xanuuno gaaraa dhaca wakhtiyada

war cuboo inoo yimidoo dhulkasomaliddeg ai xooluna sidaad ogtihiin somaaligumeel kasaha oog amsomalila og mmlimim na waa waxis wadai ina wadu aracudurka dac naoo aaadaafgeyo intasomalidudego wuu soo gaari karaa soomaalia qaarkood cudurada oo sidbay u kala dheereeyaan sibay u kala socdaan qaarna mandaqad unbay ku kooban yihiin qaarkoodna neef keliyahunbay ku kooban yihiin oo laga daweeyao kkale kuxiga ma gaaaanoo lama kala qado waxaas dam waa wax cilmiyaoo had iyo goor meel inoo yaallo oo halkan wasaarada ee dhahaatiirtuna joogt inoo yaala cidii u baahataan a doontortadhamyoxanuunkan imika hadaan ku soo noqdo oo aan isaga u soo gondodego kan jira kolba wxii jira laga hadlaaye xanuunkaasi e, siday u badan tahay inaga somalilan ahaan imikunba wgan e, mudo wiy ku siman ayaa laga qaylinay mandaqadahan soo gaadhay e, e, waxaanu ka bilowday xanuunkaasi beladweyne gobolka laydhaahdo ama hiiraan markuu beladweyne kasoo bilowdayna wuxuu soo maray gobolada dhexe gaalkacyo iyo dhuusamareeb iyo

halkaasuu somaalilan ka soo galay markaa de buu hoodle haduu soo gaadhayna koley bele dhiig iyo duruqsi iyo jiidaasoo dhan xoolo dhaqatadu waa inay wada alert galaan waa inay dee dowladda lafteeduna haddiiba dee ay wax sii jiraan oo de ma garanaysaa ay iyaduna diyaargarowdaa dee gobol walba dhakhaatiirtu way u joogaan sidaynu ka ogeyn dowladnimada oo n burco iyo dee gobolada ka shesheeyaba way joogeen anugu markaa wax warbixin iyo dhaqdhaqaaq ahoo aan weli wasaaradda ka maqlay runtii ma jirto sida soomaalidu u qaylinayso gobolladaa aan idiin sheegayna waa si aad iyo aad u xanuunlo oo xoolou sday u dhimanayaan waa si weyn niman dhakhtarraabaa tegey oo gaalkacyo iyo ka tegay garoowe iyo oo dhulkaa tegey aan idiin sheegaayo had iyo goor cuduraduna dee waa transbounderi oo mway iskaga tallaabaan xuduudka isla sidaa haddii ay dowladdegaankan soomaalida iyo somalilan ysomwasiiradwa jeheyaan ay wada hadlaana si wada jira ayaaba loo dawayn ara aygu wadagrmanra b si lkga qabt aa xuddlg ai o ingao klmar adaan xuduudken gudihiisika dhicin inanu ka gurmano oo xududkaa kale ku hano noo boonmaraa orta intaasaan wax maclumaad ka helay cudurka sida loo badinayo inkastoo xanuunada marka la xaqiijiyo ee la odhanayo waa cudur hebel la odhanayo waa in laaboratory la adeegsadaayo lagu baadhaa e, sistamka kale lagu gartaana waxa weyaan neefku haddaad u tagto dee kula hadli maayo waxa hadla markaa ninka reermiyiga ah ee wata ayaa khibrad uleh cudurada had iyo gooro dhakhtaradu waraystaan dhakhtarku intii uu maskaxda ku haystay aqoon ahayd iyo ninkaa uu waraystay reermiyigaah ayuu isku darsadaa markaa isagaa anuunka la soo baxa waxase kasii dqiisan oo kasii aboon in meesha loo diro tim lrtr dabetna wax murani wyo mark annk baaadaimi kal leeyahay aabk waarnnn in lo ogaad waa darur mara imika xanuunkan sida soomaaliduuga shakisan tahay ama ay sheegayaan qolyaha gaalkacye iyo dhulka dhakhtarada joogaa waxay ku sifeeyeen xanuun la yidhaahdo himerajic sabtisemia ama soomaalidu waxay u taqaanaa guux dabeetana xanuunkaasi dhinac kudku ka shabahaa dhinac kale waxyaal kaleu ka shabaha way isgalgalaan xanuunadu markaa iyaga laftoodu waan raacay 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 raadkooda wax laboratoryo ay adeegsadeen oo la soo qaadan karooo ay ku caddeeyeen ma jiro dee inagana xuduudkeenni gudaha mar hadaanu ku jiri halkaa imia buu hodle uu soo galay laleeyahay mooyaane inta kale weli malaha laabkeni warkama han inguna wasaaradinwaatan inoo oogtwax war nukamaqaodtaaen ma jirto mraidintgioonon dabgloonwasaarada ayaa laga heli doona warkeeda iyo laabk jooga xanunka magciiswa inlaogaada d tksii weynaodlada wa loo qaysan kara caalam oo kale wy cid walba gaaidoonqaddasi takusoo gaabin lahaa de masuuliyaddana wasaaradii lahayd inay doonto oo idina ka daba tagtaan saxaafad ahaan dabeetna bahalkii laysla meel dhigo oo inta la ogaado xanuunki wuxuu yahay oo laabka horta laga fuur yeelo dabeetna dhaktarada loo diro waana la kala kontaroola xoolaha mararka qaarkeed ilaa xad cudurrada waxay gaadhaanba qaarkood in xoolaha u ku dhaca o dhan la dilaba oo kuwa dadka iyo xoolaha u kala gudbaynt lda dii sidaasoo kalo mid faafay oo

waasu badan yahay xanuunk waana xanuun xoog leh in laga hortagana u baahan weliba wadankeenna uu ku soo fool leeyahay waanu soo gaaay ficlan sida la sheegayo in laga hortago wasaaradu ka dadaashana waa muhiim wey walaahi dadka xoolodhaqatada waxaanu dirayaa inay ka diyaargaroobaan sida loo sheegay xanuunkaas waa xanuun aad iyo aad u baaxadle waa xanuunkaadee boodayad arkaysee beladweyne iyo ilaa buu hoodle iyo inta ka dhexleba aad iyo aad baa looga qaylinayaa markaa qayladaa ina soo gaadaysa ilaahalkeedanagaga qaboojiye waxaanu dirayaa iyaguna inay ka diyaargaroobaan xoolaha buka iyo xoolaha caafimaadka qaban ay kala saaraan neefka ka bukooda ay ku arkaanna marka u horeysaba ay gooni uga saaraan xoolaha kale oo aan ku dhex jirin waxaa kaloo jirta iyana markay xooluhu wisqaadsiiyansida a ka muuqata xanna xannad lasaadsiiyo maraa ka ina kala ilaaliyan a kala saaraan ayaan iyagana u dirayaa dib wasaaraddana la soo xidhiidhaanoo dhakhaatiirta iyo iyaga iyo wuxba dee laga gurmado oo gurmad xoog leh loo qaado sidaa u soo fidaya xanuunkan loo arkayo oo duruqsi iyo meeshan laydhaa bale dhiig iyo jiiddaa dee buu hoodla ku teedsan ilaa buu hoodladaba lagaga hortago oo aan halkan lagu sugin intaasaan iyaga iyo wasaaraddaba ku dardaaraya malaga yaaba xanuunkan haddaasibay xoadawu koobanyh xoolaha geela malaga yaaba isbedelka cimilada ee dunida ka jira inuu qeyb ka yahay xanuunkan adjbndeewaxqoyaanka had iyo goor way kusii fidaa ulylka laftiisuna inta badanbatradmww laaya mwatiyl jir waadgaramar adu intii badnayd laaya inaanay baktriabadani jirin qabowgana iyaduwbahaadedwtusbiyaywaxaas qoyaankaasay iyadu ku tarantaaba mrdewaktigeedii inaynu joogno oo nimco waliba nusqaanlawata soomaalidutiaade doogaas haday doonto diirbaa fulasa oo bakteriyad kliya maah qaar kalba kudhasha oo caloosha u gala ra wax aad looga diyaargaroobi karo ninku ataa meesha daajinayo xoolihiisa inuu ka fikiro oo dooggumarku yar qalalo e dirtu ka dhimto iyu dee wanaagsan yahay laakiin nimcadan badan ee sidana hadii layska aamino oo laysku sii daayo oo dee aad hashaadii iska dhexdhigto uun dooga dulin weliba wuu ku jiraaway ka dulin badan tahay barwaaqad abaa dhahtarada alkaa gaalkacyo iyo kasoo hadlayay facebook way ku soo qoreen dadkana wuu dilay dadu dilayna way sheegayeen laakiin inagu ma xaqiijin karno tenna markaynu hadaba raacno waxa weyaan

laakiin marka mutuhiis ay ku jirto waasey sheegayeen qoladaa gaalkacyo iyo jiidaa joogtaa in daddilay wayeegnyaan la cuninbay lahaayen eerkiisa iyo waysoo sairen ostmortum intku sameynway soo sawireen waana wa la cuni karaba maaha hadiiba hilibkiisa la cuno lafteedana de xaqiijintaaan sheegayaa hajirto oo cudurka go'aan lagama gaadi karo dhaktarku go'aan ma bixin karo ilaa laab soo saara cudurka wallaahi horta cudurdaar badani kuma jira halkaa adeer laakiin waxawey xanuunku dee beladweynu ka yimid baanu ii wuusoo soday wusoo soday de in diyaargarawgoodana ilaaimia iyagaa sheegi doone anigu wxaanhubaa unnilaa burca ay dhakhtarrajoogaan horta gobol walbana ay u joogaan de sida iskuxidkoodaiyo ay uga shaqeeyeen iyagaa ka hadli doonalaakiin kly iyo kolba waxdeb aynu ka maqanay miyidhiyah oo ay ka hadleen ilaa immika ma jirto laakiin inay ka hadlaan baaqasao ama dhahaatiir ha ka hadasho ama maamulba ha ka hadlee de inay dadka waxu sheegaan wayigelin badanna wuuu baahan yahay xanuunka sidan u socdoo kale wayigelin buu u baahan yahay aad iyo aadu badan oo weliba ka muhiimsan dawaynta wyneefkan dawaynsinuu dhimanyo baynalxayaa walmowt buuku jiraa ama uudimanmnooehbaa garany laakiint ka muhiimsan waxawean wayigelinta ay dowladu siinayso dadka xoolelaydaa oo aad iyo aad u muhiima xataa qofku wuu ka guuri karaa meesha uu wax ku dareemay markaa waxyigelintu waa muhiim iyagaanay saarantahay xilku ctmdala jaanqaad shirkadda talesom maxmel waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn وغوتشي وإيشا بلكتيدا أنتو سوق لنا يو هذا البرقم حق اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنت دعوة وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هذا محمل سوق الشجور جاجا حفيز كاجا يو هذا الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن ون